sida sida qooqaaga qaranka hadaadan istaagsa uga gadhayn calanka calankaaga oo jacaylku uusan afka unahayn bishimaha la dhaqdaqaji oo qalbiga sanka indhaha dhagaha maskaxda lugaha faraha dabada dhabarka sidaasay sukuunayn oo gabigaaguba jacayl aad u qabto calankaaga aadan gab u dhahayn faa'iido ma lihid bardhigana kuma jirto adeer qarankaaga ciidteeda burkaaga calankaaga ma u suuxi kartaa sida lejanka tayna baashaada u suuxi karin oo saad u qaylinaysid cunuurku qalalayn iskaga tag habeenka maahir waa in laga helaa qooqaaga maahir waa in la helaa qooqaaga maahir waa in la helaa mid calankaa u suuxa oo dumarka islaamaha abraha lo-da ariga riyaha madfaca gaariga waa in la soo kiciya baashi